aabahan Soomaaliyeed xanuun ayaa ku taagan wiil ayaa ka maqan isaga uu dhalay waxa uu leeyahay inta aan noolahay wiilkayga inaan helaa raba laakiin waxa yaaba wiilkan hooyadii ayada bisuu yaqaanaa ayada uur laayna ka tagtay markii uu guursanayay siduu u guursaday ayaa cajiiba walaalkeed ma yaqaano aabaheed ma yaqaano hooyadeed ma yaqaano waxa uu dad dhan ka yaqaanaa dad dhanba wuxuu ka yaqaanaa hal wiil oo gabadhaas gabar la dhalatay qabi jiray ama qabay waa sheeko cajiiba markaad suuq aadayso waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga qancinta baayahaaguna waa dhankeenna ka adeego hypermarketka ugu weyn Soomaaliya wax badan qaado wax yarna bixi faahfaahin kale xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda salaamu calaykum saaxiib yar suudi wada mar kale barnaamijkeena baafinta baadigoobka umada Soomaalida ee Lentir anigu Cabdiraxiis Riir muqaalka waa mid kale garbistaag u baahan aba Soomaalida wiilkiisa ka maqan yahay wiilka Soomaalidna abi ayaa ka maqan kaliya aan su'aal dinu isku raadino muqaalka shaqaale meel badan gaarsiiya haddii aad ku cusub tahay soo biir Facebook page ka follow like YouTube ka subscribe maad sanid saaxiibka horeeyte waa naga mid ayaa tahay aan fursad siino Saudiga ay ku sugan yahay qadka telefoonka ayaan su'aal ku weydiin doonaa waama santahay Cabdiraxiisow magaciigu waxa la yiraahdaa Maxamed Sheekh Xuseen dadka Soomaalida inta badan waxay ii yaqaaniin Sheeqey oo naanays ahaan markaa igu wacan oo aan ku ahay waxa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka umada Soomaalida ee Lentir halkee ku sugan tahay oo aad naga soo xiriirtay Sheeqey Cabdiraxiisow aad ayaa uma santahay adiga iyo baahda saxaafadda mar labaad aad ayaa idin salaamayaa ee umada Soomaaliyeed oo na maqleyso dunida daafaceeda jooga waxaa ku suganahay magaalada Sacuudi Carabiya gaar ahaan Jidda yaa ka maqnaa oo aad baadi goobaysay Cabdiraxiisow waxa iga maqan wiil aan dhalay ayaa iga maqan oo aan baadi goobaya oo aan rabo in qaabku u maqan yahay iyo sifadiisana aan kaaga sheekeeyo haddii Ilaahay idmo aan rabo insha Allah marka hore wiilka ka maqan magaciisa oo dhammaystiran oo sheeg Cabdiraxiisow taariikhda way xanuun badan tahay wiilkan aan dhalay aan ku leeyahay wiil baa iga maqan asagoo caloosha ku marka hore magaciisa ina noo sheegto dadka aqoon ma aqoonani kartaa haa maya magaciisa maba aqoonibo sababtoo ah asagoo caloosha ku jira leegala tagay ma garto hooyadiis oo caloosha shan bil asagoo ku ah leegala tagay raggii markaas marka abtiga uu ahaa ama hooyadiis gabar la dhalatay qabay oo yaqaanay ayaa akhbaar iga siiyay in wiil ii dhalay oo maxay ahayd gabadhiina ay ku dambeysay magaalada Muqdisho gaar ahaan ee xaafadda Taleex kadibna ay Kismaayo ka sii aaday marka gabadhii saddexdeedii magac iyo waalidiinteeda iyo maxaan ku raadaa qabiil ahaan meesha ay ka soo jeedo raggii markaas yacni gabadhii walaasheed ninkii qabay magaciisi iyo qabiil ahaan wuxuu ka soo jeeday iyo aniga kayga intaba waa hayaa marka macluumaadkaas inaan kaaga dhacaan rabay laakiin wiilka ma aha wiil markaas aniga agtayda lagu dhalay oo aan magac u baxsaday balse laakiin ma haya magaciisa hooyadii waxay igala tagtay soo caloosha ku jiro akhbaartiisana waxaa isiiyay wiilka oo walaalkay qeyr Allah siiye magaciisa waxaa la yiraahdaa Axmed Turki baa la yiraahdaa waa wiil shaqaale oo macnaha Soomaaliyeed asagana markasta igu xiri jiray oo akhbaarta aan ka heli jiray gabadhii inay wiil lashay oo meeshaas ay ku dambeyso oo xaaladeeda ay sidaa tahay asagana ka heli jiray gabadhana marka magaceedu saddexan waxaa la yiraahdaa Fartuun Xasan Isaaq waxaana loo yaqaanaa naanaysteeda Fartuun Jilifi wiilkaana Axmed Turki baa la yiraahdaa gabadha walaasheed uu qabay boosaasana ku wada nooleen taariikhdana waxay ahayd kulli adiga 2005 ilaa 2006 taariikhda meeshii u dhaxaysay ma fahantay marka intaa kadib maxaa sameysay niyo horta gabadha xilliga aan ku sheegayo ayaan isku guursanay magaalada Boosaaso waxaan wada jirnay muddo aan badnayn oo adiga iska kooban oo dhowr bilood ilaa ay 6 bil 5 bil aan wada jirnay gabadhii marka niyo xagaa baxa la gaaray gabadhii waxay tiri magaaladan imaan faceyso ayadoo uur loo xamilo ah ayaan soo aanbabixiyay xilligaana taleefannada magaalada way ku yaraayeen oo taleefanno maba jirin way soo bilaabeen laakiin taar iyo waxaasaa jiray gabadhii marka halkaas aan ka soo aanbabixiyay oo marka magaaladii Muqdisho soo qabatay kolley qabiil ahaana waxay ka soo jeeday oo marka ayada ay igu sheegtay yacni ogaadeenay ka soo jeeday anigana nin caalimaad baan ahay marka niyo gabadhii waxay timaaday magaalada Muqdisho kadibna magaalada Muqdisho Taleex baa macnaa xaafada Taleex bay ka degtay sida ayadana hore igu sheegtay inay ka deganaan jirtay
كدبنا وحاولك أو إيش شيء أنت سو طريقة يعني ويلك أحمد تركي إيش شيء أو أن إسأرجني وحنا أنت إيش يقدري إن قبلي أي ويل شيء أو كسماي كور دم بيسو أو هلك أي جوكتو كدبنا أسرع وحنا كورني أو لمبري وحنا كهلو وأدم بدور سنة إكسو ورجعت أو مجال الجرو وأكو كلنا عنك ويلك أسرع فورنا كشقين أي أو مجا هذا اللي رادو ردوان ويلك أحمد تركي وشيقال قرا الله سي ولالكي وانيك كليو ويل إلا إيه دل إيه شاقي حالة دانا كور هاي قبر دانا معناها يعني ولاش أيضا لدلتي قبي أو إلا إيه هادنا أو كوغا مركا أحمد تركي جيبان سيد دبقالي أو محان كورا دا قبر دي مركا أنسي ويدي أساقي فورنادي أو كوغا دب دنبا هادنا وأوغو تقي سو مغدشو سو آدي وإن قوي سمالا كهلا وي مغدشان كدب إمد يركي أنسور هذي مغدشة مركا إمادا وحاليقو يري أحمد تركي ويل كلو فورن أنت تجي أو شيء قال إس قرابي هنا أتجي وحيرني أحمد تركي نكل رادو بابور تيجوان ده سكويل أو دلي أي داو أي أوجستين والله قادو أو حلاو دي مجال ده تركي داو أهان لو قادو دكتور أحمد تركي ويل كي سو راعي مجوج مجال ده مقدسه كم سجنا تركيو آدي ورتلافن أنت كهلا أسرع ولا أنا جو من قانو كل ورقة صحيح أنا وحكر ويا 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 موضوع عسكري أحمد تركي أخذ إيرانين وحان ربا وحايش شكتي قبل دو قادين نهيت هذا قبيل كاك يا واي أنا قبيل كاك عالم هذا واي عالم هذا قبيل كاك عالم هذا رشب الله واي واقرتي مركا وحان ربنا إنا نقانو قبل دان مركا تقرسان إيدي فميل كاك تقيني والله فميل كاك وحاب فميل أهان وقو أقيني مركا تقرسان إيدي ويل كاك هدا أنكوشي أحمد تركي أو أسبرني أو أسكو برنا إنه قبضه ولاشيت قبو أو أن حتى وليبه ولاشيت لايف أنا سجور إيمان أيجنا حافظ الرحمة اللي رأكتي الدجناين أنا جنا وحنا الدجناين حافظ ترجع للي رادو مركا ويل كاسان إسحريني إني أو قبضه مركا سجن إنه مدة كلا قبو أنا مدة عن قبو أو يجوه ري عرور أورش شكلية بنك هاي وحي كلا تنا وحي هاين أنا أي سوق الشكت أنا قبض غير كاس كسو جدو وقادين المحام كرة ذا أيضاً المقعد وياي فرتون حسن إساب أولوية قانو نانيست هذا فرتون جليفي فرتون يعني حافظهان فرتون واسك قرستي أبد ما أقولين ولا الكيد ما أقولين هو يدد ما أقولين معناه أساس عد أتفهم الكيد كتقيني مرهن مايا نكاس عدان كأهن أو أفهم الكيد كأقاني مجرين أو بين بانك الشيء جاي صوبته أهدان إرادة عدان كأقان بنتون وإجا حرام marka inta saaka aqaanay oo qof kale kama aqoon Cabdi Axiiso wayahay hadii muqaalkan uu gaaro fartuun muqaalka ay daawato kulli way ku taqaana maxaa fariin oo hawadu marsiin lahayd fartuun xasan isaaq fartuun jaliifi waxaan hawada u marsiinaya ayada iyo qof kasto yaqaano aqoon oo inuu iga gaarsiyo in wiilkayga maadaama Axmed Turki oo walaasheed qabo oo asagana abti u yahay oo ii sheegay in wiil la ii dhalay oo xilliga la ii sheegana xilli hore ay ahayd oo anigana baadigoob aan ku daalay waan daalanahay aabba Soomaaliyeed wiilkiisi jecel inuu arkaan ahay ayadana anba bixiba ilaa ay hadar igaga maqan tahay bal inay macnaha yani isoo wargeliso naxariista Ilaahay ku soo rido wiilkeygii aniga isa keenbarto ummada Soomaaliyeedna intaas aan ka codsanaya waliba Axmed Turki asagana sidoo kale inuu shalay asaga intaan isiiyay oo macluumaad maanta hadduu codkayga maqlo meel kastuu joogo inuu iga sii gaarsiiyo macluumaad dhameystiran aan ka hela codsanaya fartuun iyo ummada Soomaaliyeed buu ka wada codsanaya insha Allah fartuun xasan isaan fartuun jaliifi naanaysteeda loo yaqaan lambar telefoon shaashada lagu qoro manuu sheegi kartaa waa ku sheegi karaa lambar waxaa jira oo wiilka walaalkay oo haysto Soomaali joogo hadii aad rabto kaasna waa ku sheegi hadaa rabtana mid aaniga haysto oo halka ku haystana waa ku sheegi karaa oo Saudiiga mid labada lambar kay noqoto mid aan qori doona gabadhaan inta isku barateen maxay shaqeynaysaa markaad gursanaysaa maxay qaban jirtay iyo haw gabadhaan Cabdi Axiiso waa maasan tahay marka isbaraneeyna gabar shaqeynaysa ma aheen waxay joogtay guri oo ku yaala magaalada Boosaaso ee xaafad kamid oo tur jaalay ilaado waxayna markaa la joogtay reer oo markaas aan qiyaasay in ay reer afgooy ahaayeen oo markaa wiil magaciisu la yiraahdo Macuu ayaa gabadha i barayba sideedaba wiilkaas ii gurigooday joogtay ee gabdha kaleete marka wiilkaas
unba ibaray halkaasaan isku baranay kadib macnaheey aanu waxa ku heshiinay mustaqbal inaan guur ku dhawaaqno kadibna gabadhii waa iskursanay guri baan degnay muddo wada dhaqmeena oo adiga ilaahay 6 bilood kadib ayadoo 5 bilood meelaha adiga xaamila ah waxa tiray magaalada ima aan ficiiso inaa iska baxaan raba weena soo baxdo saasay ku soo baxday hada qof kale to markaas oo yaani ama ku aqaano oo waalidiin aan ma isin jirin ayadana dib iima soo xiriirin laakiin akhbaarta rasmiga ah haayo oo maanta aan la seexan waayay oo qalbigayga taabanaysa mar walba waxay tahay in ninkan mar walba uu ii sheegay akhbaarteeda markaan is aragno inay gabadhiina wiilku u dhashay caafimaadna ay qabaan laakiin kismaayo markii ugu dambeysay oo igu tilmaamay axmed turki markii intaas ka hayaa walaalkay oo akhbaar hadda oo kale to aan ka hayo ma jirto sidaasayna wax u jiraan aad oo maasantahay waxaan rajaynaynaa in aad xog uun ka hesho ama aad nagu soo laabato adigoo dadkaasi familka aad raadinaysay wiilkaagii ama hooyadii aad hesho bidnilaal kariim insha allah cabdicasiisow aada u maasan tahay waxaan rajaynayaa ummadda ilintir ilintooda lagu tiray ee farxadda kula qaybsaday macnaha hadiyadaha kula qaybsaday inaan ka mid noqdo insha allah hadii ilaahay yiraahdo waana rajaynayaa ummadda soomaaliyeedna waxaa ka codsanayaa aabba soomaaliyeed oo noocaas xaaladiisu tahay ahay oo aad u dhibaataysan ee wiilkiisa magac xataa aan u aqoonin laakiin in wiil loo dhalay taariikhdiisii haya nin ragoo la aamini karo oo insaan ah oo u sheegay oona la yaqaano magac leh haddeerna meesha ku dambeeyo oo dalkaas ku dambeeyo insha allah inay ii gaarsiiyaan rajaynayaa fartuun iyo macal asaga iyo ummadda soomaaliyeed adigana aada u maasantahay cabdicasiisow jannat alfirdows ilaahay ha kugu bishaare insha allah dhammaanteen insha allah waa maasantahay insha allah adigaa mudan cabdicasiisow insha allah mudaanu muuqaalka intaa jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo intaan dib u kulmayno nabadgeli.